kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horseed Fanny Media. Fadlan dhanka Facebook ayaad inaga daawanaysaan, waxaana ka codsanayaa in beedka aad follow saarto si aad inoola socoto oo muuqaaladeenna ay kuu soo garaan. Dhinaca kalena like saar, taasoo ka dhiga inaad beedka markaa ka heshay. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal. Wiil Soomaaliyeed oo aad u da'yar oo isagu wareejiyey lacag aad u fara badan oo gaaraysa ilaa iyo $6,000. Haddaba wiilkaasi waxa uu ahaa wiil bajaajla ah, kana dhex shaqaysta magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Fadlan muuqaalka haddii aad ka heshay like inoo saar, siina sheer gare oo gaarsiis saaxiibadaada. Guuleed Ibraahim waa wiil aad u da'yar oo dhalinyaro ah, qiyaastiina aan sidaasi uga weyneyn da'da 20 sano jirka, waxaana wiilkaasi uu ku nool yahay magaalada Jigjiga isagoo halkaasi kaga dhex shaqaysta baabuurka loo yaqaano mooto bajaajka, oo si weyn dhalinyarada waqti xaadirkan ay lacago fara badan uga sameeyaan ama ay ku shaqaystaan oo ay kaga maarmeen shaqooyinkii kale. Haddaba wiilkaasi oo bajaajla ah ayaa subaxnimadii saaka ilaa iyo caawadan oo aan warbixinta idin soo diyaarinayno markaasi ay haystay baraha bulshada. Waxaa soo gudbinaya dhalinyaro iyo wariyaal kala duwan oo qoraalla ficilkaasi wiilka uu sameeyey ka sameeyey. Wiilka waxa uu sameeyey ficil aad u naxariis badan, maadaama hooyo markaa ay soo raacday lacagtana bac ku waday. Lacagtaasi waxay lacag ilaa 300,000 oo bir oo lacagta Itoobiyaanka, balse marka la sarifo ilaa $6,000 noqonaysa. Haddaba hooyadaasi ayaa waxa ay lacagta kaga dhex tagtay bajaajkii Guuleed Ibraahim uu waday xilli ay soo gaartay halkii ay kaga degi lahayd, maadaama ay qof weyn tahay waa ay hilmaamtay. Wiilkuna markii uu goobta ka dhaqaaqay waxa uu ogaaday in maamada ay ka tagday bacdii lacagta ku jirtay. Sidaas darteed hooyada oo aad u murugaysan, dadkii xaafaddana ay isugu soo baxeen aadna uga walwalsanayd dhaqaalaha intaa la'eg ee ka lumay, ayaa goobta iyadoo murugaysan ay ka tagtay. Laakiin wax yar uun kadib, sida dadkii soo wariyay sheekada ay sheegayaan, waxaa goobta yimi wiilkii yaraa ee mooto bajaajlaha ah, kaasoo raadinayay maamada lacagta uu markaasi u helay oo ay kaga tagtay bajaajtiisa dhexdiisa. Hooyadii ayaa la helay lacagtii ayuu ku wareejiyey, taas oo qof walba oo Soomaali ah qalbigiisa aad markaa ay u soo jiidatay ficilka wiilkaasi dhalinyarada uu sameeyey. Dhalinyaradu inta badan waxay leeyihiin shahwado fara badan, taasoo ku hoggaamin karta mararka qaar siiba kuwa bajaajleyda ah in waxyaabaha looga dhex tago gaarigooda dhexdooda ay iyagu isticmaalaan. Laakiin wiilkan yar oo isagu iimaankiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyey hooyadaasi murugaysan in uu ka furo, ayaa Ilaahay ku qadaray in lacagtii uu ku wareejiyey hooyadaasi, taasoo muujinaysa in wiilkan barbaarin wanaagsan iyo markaa isaga qudhiisa uu lahaa dabeecad wanaagsan iyo alla kacabsi, taasoo isna duca ka fara badan lacagtaasi caawa muteysay. Haddaba waxay ahayd dhacdo si weyn markaa looga soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, oo xitaa Soomaalida oo idil imika Facebook isticmaasha ay si weyn u soo dhaweeyeen. Sideed u aragtaa dhacdada wiilkaasi uu sameeyey? Daawaday qeybaha hoose ee komatiga nagula wadaag adigoo aragtidaada ka dhiibanaya. Wiilkaasi dhalinyarada ay lacagta intaan la eg isagoo u baahan u celiya hooyo Soomaaliyeed oo lacagtaasi kaga dhex tagtay bajaajkiisa, kana furtay murugadii, isna ka qaatay goobta duca aad u ballaaran oo ay u duceeyeen dhammaan hooyooyinkii goobta joogay, maadaama hooyada lacagta ay ka luntay aad u walwalsanayd. Aragtidaada si wanaagsan ayaa markaa inoogu cabiri karaysaa qeybaha hoose ee komitiga. Dhinaca kale, muuqaal kale inoo saar mahadsanid.